What do you do with children with autism when they come here? Horta anaga waxa ka aaminsanahay autism ka cudur inuu yahay. Cudurkaasna Ilaahay ba keenay, Ilaahay aan qaadi karo. Ta anaga ka aaminsanahay waay. Maxay yelay in bini'aadan hadduu wax qaadi karo sidoo doon ha noqdo ama taqtar xataa noqdo cudurkaas uu qaadi lahay. Waxa macquula inay shayaadiin yihiin waa aaminsanahay anaga. Waa laga yaabaa. Autismka inay shayaadiin yihiin ku. Waa laga yaabaa. Waa laga yaabaa. Rawr! Yes, I'm a demon.